بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولاليال سيدا أن لوا سعنه ظروف أدق أيا سوف تصاري كمانان كمد دات كان صوماليات كدب مركي أي كوهب ستي أما كوهب سدين قيب بدن أو كمد دلك أبا ربا أن أو غلافتي نف إيا مالبا إن كستو مانت إشالي أي كعورتين دور قبل roobab lagu diirsaday oo aan alle uga mahadcelinayno kana baryayno inuu inoo ziyadiyo naxariistiisa. Waqtigan adag waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan sidii ay isaga gacan siin lahaayeen duruufaha nololeed ee adag, iyadoo aynu maal iyo muruqba isugu geynayno gurmadka waalaha dhibaataysan ee gaajada iyo biyo la'aanta ay hayso. waxaan xoojinayaa baaqii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay 23 bishan ku sheegeen in dalka ay ka jirto xaalad bini'aadnimo oo degdeg ah. Anigoo faraya dhammaan hay'adaha dowladda inay si mug leh ugu istaagaan ka jawaabista xaaladdaas adag ay ku sugan yihiin gobollo badan oo ka tirsan dalka. Sidoo kale anigoo bogaadinaya abaabulka xoogan ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada ay bilaabeen si wax looga qabto dhibaatada ay sababeen ama sababtay abaaraha, waxaan u soo jeedinayaa dhammaan shaqaalaha rayidka ah iyo kuwa gaarka ah in si la mid ah tallaabada ay qaaday xukuumaddu oo 200% u jaray mushaharkooda gurmadka abaaraha in ay ku daydaan oo door la mid ah kaas ay qaataan. Walaalayaal, waxaa muhiim ah inaynu badinno alabariga iyo roobdoonka. Waxaan rajaynayaa in dalka oo idil aynu ku qabanno roobdoon midaysan oo qabsoonta maalin cayiman, iyadoo aynu la imaanayno asbaabaha dambidhaafka iyo naxariista Alle oo ay ugu horeyso alla ka cabsi, iscaafinta, sadaqada iyo isu naxariisashada. Wabillaahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, Dahab Bay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shell. In ka badan $162 caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shaqsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Markasta iyo maal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.